waxaa in dhowaan ba isa soo taray ayaa mucaaradka iyo cambaareynta aqoonyahanada iyo waxgaradka qowmiyadda oromada ee ku aadan nidaamka iyo qorshayaasha uu wato ra-iisul wasaaraha etoobiya dr abiy axmed. rofeor skel gabisa oo ka mid ah shaksiyaadka ugu cadcad siyaasadda qowmiyadda oromada ayaa abiy axmed ku tilmaamay mingistu xeele maryam oo maanta xukunka jooga. rofeor skel oo waraysi siiyey k m ayaa intaasi ku daray in himilada iyo hadafka abiy axmed uu yahay kii manaleg, halka qorshihiisa iyo rabitaankiisa maamulna uu yahay kii xeele salaasi, islamarkaana qaab dhaqankiisa siyaasadeed iyo shaqsiga uu yahay kii mingistu xeele maryam. cayayaanka duula ee halista ee loo yaqaano ayaxa ayaa dhowaan soo gaaray qaybo ka mid ah deegaanka gaarisa ee gobolka waqooyi bari kenya. ayaxa oo ah musiibo rabbaani ah islamarkaana halka uu jaan dhigo mararka qaar ku reeba khasaare baaxad leh ayaa waxaa cabsi ka muujiyey beeralayda deegaanka oo codsaday dowladda in laga hortago inta uusan soo gaarin beerahooda islamarkaana waxyeelo gaarsiin. cayayaanka ayaxa oo markii hore lagu arkay qaybo ka mida soomaaliya etoobiya ayaa haatan soo gaaray dhulka soomaalida ee kenya oo muddo dheer lagu arkay waxa ayna dadka qaar iyo dowladda bilaabeen gurmad looga hortegayo inta uu deegaanka saameyn ku yeelan.